السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخياتا شرفت عليكم أن نجلك بدان مديسو لهذا وحان دوليا إن أن وحير أن دول استاغو أن ما أن يرفران قيو إن أرهن أن آد متقانا يأولياوي أما متقانا كوبادان براح برشادة أما أنا يوم متقانا أن سمين تري لكن إن بإذن الله أنا كده متقانا أسكتنا في فرطنا أنك قاضي مركان I had a soak. Garhan, that castle married. In a go to Helen High, that Muslimina. Dean it that can be in Len High. And Hassate, Wahajiru, Wahdirado, Ul Amri, or Mataranai, Nulu would be in Hokunka. Mr. Anaga would even know, Mr. Mataranai, Ego Hill with a curate there, like in Wahi, Hataba, Yaga Manta Yawa, or Mataranamesha, Kumatera or Kucho. Marka een dhalinyarada ya inta badan waxay sameeyaan in ay mataqana habeen iyo maalin ay aado ka dhigtaan in mataqana ay aflagaadeeyaan ay caayaan ay xaqtaan wax badan mataqana ay ka sheegan hadaa aynu Soomaaliya deynu nahayna dadkaas iyaga ah ee mataqana ay la caayayo ee qabiil ba ka dhashay kan caayayna qabiil ba ka dhashay laga yaabo in ay isku qabiil ay yihiin Soomaali qabiil kama dhamaanayo marka een meshi marka waxa ma taqanay een sumcada kaga dhimanaysa inta badan qofka dhalinyarta ee marka ma taqanay waxna sameynayo maxay yeelay qofkan asaga madaxda adiga ma taqanay aad caayeyso ee qabiilka asaga ka dhashay habeen iimaan waxa ol kula noqon oo kula loobi oo kala fogaaraysa dadkii ku dhashay waxayna la loobayaan cid aad ka dhaartay adiga wax dhibaato oo idin dhexaysana ma ay jirto aan ka ahayn qura in adiga aad ma taqaan habeen iyo maalin aad Facebook, YouTube, email la mid aad ka aflagaadayso. Diinteenna aflagaadada way joojisay oo ma taqaan haaraam weeye ma banaana. Kadii aad dhalinyartahayna kuma sii fiicna. Marka dadka dhalinyartu waxay moodaan wax iska caadi ah, public figure way ruuliyaa qofkan ma taqaan laakiin diinteenna ma qabto wax iyada. Waxay qabtaa in qofkan uu amriga wax loo dhiibtay in lagu ixtiraamo hadii wax qaban waayo lagu dhaliilo oo ilaana waxaan ma taqanahay maadan qaban wax u qaban weeydi laakiin ma ahan in aad habeen maalin aad qabiilkiisa iyo asaga iyo aftirkiisa aad daba dhigato caydo waa wax ma taqanahay meesha aan ku jirin aana faa'iido aan ku keenin marna balse aad ku abuuranayso cadownimo aad u fara badan mid kale midna ogow dadkan madaxda ah iyaga isaga jecel iyaga isaga jecel waxaan la yaabay waxa ka mid ah maalin baan xafad ka qayb galay meelahan townka Nairobi ka dhacday waxaa isku yimid muxaafid iyo mucaarad dad iska ridan jiray maxaa maxaa social media ama taqaan warbaahinta isku gudbin jiray hadalla yaa wada fadhiyo wada qosli wada shaahin waxa kama maqna iyaga way faraxsan yihiin laakiin bulshadii kale yaa ma taqaan waxa ku abuuran anna iyo mooda hadalno dhexdeena bulshada ani iyo adi ol baan nahay isla ma hadalno waxa way gafurkaas ku taagay xanaaq iyo cayda iyo waxaas ku dhibayaan iyagana dad walaalo wada dhashay weey maxaa yeelay siyaasadaas aan midaysay habku kala duwanaada ra'yiga wariyaha aan ma dadan hin asaga hayo sama aan birban qaban waa wax lagu loolamayo weey waa qor isku dhiibkii ay sheegi jireen marka wax meesha ku ay waxa way waa dhalinyaradi oo ma taqaan isku dhiibkii qoryaha oo dhiri anigii amaan hebel caay kan sameey misaasoon la dhihin bal cid u dirsatay aysan jirin waa habeen imaan lama taqanay uu saaran yahay taana waa dhibaato weyn oo u keenayso qofkaas asaga ee dhalinyarada ah in ay ku rido sumcad xumo in ay ku rido in la aamini waayo tusaalaha ugu fudud hadaan soo qaadano waan arkeynay muxuu ahaa wixii ku dhacay Shiina culay oo ma taqaan in baraha bulshada aad caan uga ahaa oo isbaarka uu dhex taalay baraha bulshada saan ka arkeynay wakii ninkii ma taqaan looga ahaa ay isqabsadeen oo waxa artay oo fiilim ka duway cod marka marna kan baad ammaani marna kan baad caay markana saaran tahay
waxa isaga ah qofka dhalinyarada ee hadda soo kacayo diintiisa iyo aakhiradiisa iyo joogitaankan adduunyada uu hadda ku nool yahay midna uma fiicno. Maxaa yeelay kow waan soo sheegnay waxaa weeye waxaa isku dhaceysaan waa dadkii aada wada dhalateen, waa dadkii aad saaxiibada aheedeen, waa dadkii aad ehel aada wadaagteen, waad allowdeen, waad kala tagteen oo midida isku aslanaysaan habeen iyo maalin baa lisaflagaa deeyaa. Laakiinse kuwa madaxda waa saaxiibo wada shaahinayaan, wax ka maqan malahan, wax uqdada mataqaana iyagu ma dhaxayso, waxa kala dhintay waa bulshadii kale ee mataqaana iyaga ay matareen. Qofka madaxdana mid baan leeyahay, waxaa ceeb kugu ah, khiyaano kugu ah, dhib kugu ah in dadkii ku aaminay ee kuu dhiibtay meeshan iyada saad ku timid kolley adaa maanta matale in aad xaqooda aad siin weydo waa wax adduunkana faaxisho kugu filan, aakharana cadaab aad ku mudanayso. Maxaa yeelay inta qof adiga aad xukunka aad u hayso hoos imaanayo xukunka adiga aad joogto, ama ha ahaada maamul goboleed, ama ha ahaada dowlad federaal, ama wixii ka hooseeya ha noqdo, oo ha noqdo muxuu ahaa guddoomiye, intaba meesha aad xukunto inta uu joogo qof gaajaysan ama biyo mise oon ugu dhimanayo, aakharaan qofka la weydiinayo lagala xisaabtamayo waa adiga. Ma ahan dadkan inay ku cayaan ku aflagaadeeyaan, ee waa inay ku toosiyaan. Adigana waa in aad tahay qof qabsoomi karo oo toosi karo. Markii arrinta iyada aad samayso waad hagaagaysaa. Laakiin inta aad ka fikirayso shilimaad ay soo direen carab oo mataqaanay iimaanka laga qaaday doonayana in dalkii ay burburiyaan, adigana aakharadaadii iyo adduunkaadi labada waad gadatay, dadkii aad matalaysayna waad khayaantay. Waxaa kugu habboon in sharaf iyo wanaag aad samaysato, markastana aad ku dadaasho waxqabad muuqdo, wax la arki karo oo bulshada ay arkayaan inaad ku faanto yaa fiican. Haba yaraadee inta awooddaada ay tahay adi aad awooddo oo ilaah kusoo geliyey ku bixi. Waxaa kaa badan mishaarkaada iyo mataqaanaa waxyaalaha gurnada kusoo geliyo yaa kaa badan. Marka bulshada wax ku celi oo mataqaanaa wax ugu qabo si aad u nabad gasho adigana. Dhalinyarada mar kale waxaa idinkula talin lahaa in aynan isku hallaynin nimankan madaxda ah, in aynan sumcaddiina ku ciyaarin. Weligaa iska ilaali social media-ha qof ha ku cayin. Maxaa yeelay qofkaas isaga ah aad cayayso isaga ma aha waxaad cayayso, waxaa waa dadkii u ka dhashay, waayo dadba waxay gaaraan heer xataa qabiilkiisa mataqaana ay cayaan bay gaaraan meelaha ay ka dhacayaan keliya. Wax ku habboonna ma ahan, waayo qabiilka ayaga waxaas meel aysan samaynin ee qofkan ee kursiyaasa dhibka keena. Horta sheekh Shariif Haruun wuxuu yidhi maya Cabdullahi Yuusuf wuxuu yidhi murtadka aniga ma ihii, waxaa murtadka ah kursiga. Maxaa yeelay qof kasta oo ku fadhiisto waa murtad, murtadka tire baa yidhi. Marka murtadka mala leeyahay waxa mataqaa dhibaatada wato waa kursiga. Marka weligaa ha isku sumca beerinin qof adiga dantaada aan ka shaqaynaynin, qof aan ku hormarinaynin, qof aan mataqaanaa adiga wixii aad u baahan tahay aan ku samayn karin. Weligaa sumcaddaada ilaalso, intaasaad ku nabadgelaysaa adduun iyo aakhira. Intaba dhalinyaro badan baa naqaana oo waxyaaha caynkaas mataqaana sameeyo kuna sumca beelay dhib iyo mataqaana rafaad ma ogiye wax ay kala kulmeen oo wanaagana aynan jirin. Isku day mar waliba in aad ahaato qof dhexdhexaade bulshadu jeceshahay. Saaxiibada ha uga tegin, muxuu ahaa hebel baa mataqaana madaxweyne ah iyo hebel baa sidan ah, ha uga tegin. Saaxiibada waa saaxiibada, qabiilki waa qabiilki, halkii mataqaana laga tegi maayo waa wax maguurtaan ah, deriski waa deriski. Laakiin ninkan madaxda maanta noqday berri uu ka tegaya mid kalena imaanayo, waa in aad samayso wax lidaa la xisaabtan. Laakiin aadan samaynin ay way ku bannaantay lixisaabtanka iyo dhaliisha intaba mataqaana waa la ogol yahay. Laakiin waxaa la diidi waa cayd iyo afxumada iyo jaa'ifada intaba waxa diinteena iyo dhaqankeena ku bannaan midna ma ahan, waana wax sumcad xuma ku keenayo adiga. Taasi waxay ahayd tala guud oo soo jeedinayay dhalinyarada Soomaaliyeed. Intaan barnaamijka mid ah ku kulmeyno waa anagoo barnaamij shaqadeena saasi nabadgelyo.